tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Trump sanadkii la soo dhaafay inta badan dadka ku jira xeryaha qaxootiga Kenya waxa ay isweydiinayeen in Mareykanka uu ka jeesanayo qaxootiga ku dhawaad ruux milyan qaxooti Soomaali ah ayaa ku nool xerada Dadaab waxaana sii yaraanaysa gargaarka ay beesha caalamka siin jireen qaxootiga Mareykanka oo soo dhaweyn jiray qaxootigana albaabada ayuu ka xirtay haddaba Suhayba Maxamed Badqas ayaa booqatay qoys degan Dadaab oo riyadii ay ku tagi lahaayeen Mareykanka ay kala dhantaalantay ayna dhantaashay xayraadda maamulka Trump. kuwani waa dukumeentiyo muhiim ah oo Muxiidiin uu ku rajaweynaa in uu ku tago Mareykanka 6 sano ayuu si taxadar leh u raacayay shuruudaha dib u dejinta ee looga qaadi lahaa xeradan Dadaab laguna geyn lahaa Mareykanka xilligan oo kala sanadkii hore isaga iyo qoyskiisa waxay isu diyaariyeen inay duulaan balse waxay la kulmeen Donald Trump oo xafiiska la wareegay runtii aad baan uga xumaaday waliba waxaan jeclaan lahaa habeenkii oo aan guuray 9 saac baan taksi raacay waxaan tagay meesha xafiiska oo UNHCR hortiisaan istaagay Dadaab dhaxanta igu dhacday waan taagna waxaan ka xumahay xataa la iima sheegin inaan bari tagayn arrinta marka aad baan uga xumaaday marka waan ku qasbanahay inaad nolosha inaad aqbasho waad ku qasban xasan iyo qoyskiisa waxay ugu horeeyeen dadkii ay saameysay xayraadii uu Trump ku soo rogay muwaadiniinta 6 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay taasi oo horseeday in Soomaalida qaxootiga ku ah halkan aysan u suuragelin in ay u dhoofaan Mareykanka haatan waxa uu rajaynayaa in uu caruurtiisa ku koriyo isla xeradan oo hoy u ahayd ku dhawaad 28 sano riyadayda waxay ahayd in aan qaxootinimada ka baxo oo aan tago meel yani nabadoon oo ilmahayga wax ku baro oo noloshaydana aan wax kaga bedelo oo aan wax la qaybsado dadka adduunyada horumarka sameynaya ay qaxootigeeda horumarka lagu sameynayo uu yar yahay qaramada midoobay ayaa sheegaysa in Mareykanka uu hakiyay dib u dejinta qaxootiga Dadaab iyadoo in ka badan 1,000 qof oo qaxooti ah oo dib u dejin helayna ay baahi weyn u qabaan in la ogolaado dadkaasna waxaa ka mid ah dadka badbaaday jirdil haween caruur iyo dad u baahan gargaar caafimaad hay-adda ayaa sidoo kale sheegaysa in bartamihii 2017 iyo ilaa iyo haatan in aan la gudoomin codsiyada ay dadku ku doonayaan dib u dejinta ganacsiga halkan ka socda ayaa ku cadeynaya in kumanaan kun oo Soomaali qaxooti ah ay halkan hoy ay u tahay dawladda Kenya waxa ay sheegtay in xeradan ay xirayso dalka Soomaaliyana kuma laaban karaan sababa amni dartood waxa hadda haysata mahmahdii Soomaalida ee oran jirtay cidna uma maqna ceelna uma qodna dhalinyaro badan oo halkan ku dhashay kuna koray ayaa inta caalamka uu il gaar ah ku eegayo waxa ay ku sii jiri doonaan xaalad hubaal la'aan dhanka mustaqbalka ah Suhayba Badqas BBC Dadaab Kenya